golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya bulshada rayidka siyaasiyiinta dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ay ka soo qayb gashay munaasabadan mudan ayaan iyo mar weyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib mudane madaxweyne mudan ayaan iyo mar weyn waxaan ka mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh ee soomaaliyeed ee isugu timid madashaan sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku martigelino gurigoodii iyo deegaankoodii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa ka mahadnaa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Waxaan leenahay sida aad ugu dulqaadateen ugu samarteen aya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed madaxda sharafta leh aad iyo aad baan runtii kaga mahadcelinaynaa uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka edinahaa gurigiinnii kamaydaan maqnayna xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka edinahaa. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogosha Soomaaliyeed dhigaan inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay meel walbay joogaanna waa ogyihi. Mudane madaxweyne mudane ayaan iyo mar weyn shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday waanan hortiina laga akhriyey iyadoo lagu cabbiray waqtiga iyo xaaladda dalku marayo. Waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay intii talaka geysatay, intii tilmaan fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna u mahadcelinayna. Ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka iraahdo. Waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo waqtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku ku gelayo mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habboonayd in laisku soo raacay la soo gudbiyey miiska ay saaran tahay halkaan aan ka rajaynayno inay ka sii socoto iyadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno. Dadka reer Galmudug waa uga mahadcelinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirka muhiimka ah ay ku soo dhaweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. Aad iyo aad baan reer Galmudug meel ay joogaan uga mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin reer Galmudug, runtii waxay muujiseen niyadsami iyo dadaal laydinku yaqaanay, laydinka sugayey, laydinkaga fadhiyey. Marka mahad ballaaran baan reer Galmudug gaar ahaan dadweynaha caasimadda si gaar ah u mahadcelinayaa siday isu xilqaameen. Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhaweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamaareeb 15 Agoost.
مدن مدحوية مدن يالية مروين قوغشو واسيدي إلا سيتشو ما كفر حسن هاي إلا يمعنا كفر حسن هاي سيدي ما كسي دلال مدن هاي وحراها كسي درينا وحالينا إنت تشوكتنا هتقنينا إنت تبنى كسو بيرا إن شاء الله رنتي كرسوني ما كفرنا ميلي أن نعرفني أما ميلي أن دير جلوه واتي قابل وقلي شل يتمن بري من حيسنا أنه والله ما على حيسنا أنا مرتقي لني شركة وضتشقة ملاحة أحد لك هيك صوب بحر مرقر يرقل مدوقي ومتحيسنا وشل يتمن كارتي أنت عشان نيجي لحضر مينه والله ما لنا إن شاء الله مر لغادي مر الدحان مر أحد غرقة مر أحد شرفت لنا ماجن وحنكم هذا علينا هنا سيد مر لغاد إيه مر الدحان نبغى بوشر في جوشان نبغى أكبري وحينوت هاي شرف وحنقع لنا هنا إنسكار نروح تحجري وحنقع لنا هنا إن رسيي شرفتي أنا مطمئن يا تحجرين كنت نور كنت رايبا وعلمنا أي سؤال دوالة قولي إن كل سؤال دوالة قوشي إن كل سؤال دوالة ماشي إن كل شيء شوكة أنا حتى شركة من مال كذا كاير هذا وعوى نيك رجع قوش أنا هاي إيمان إيمان فرا شركة ما كسر بحي ولا ولا صوت دقي والكل إيمان فرا اللي بتجروا والبقالين هي فرحات أنا دائما غير كلمه إن أنا كسر دوين قوش الصومالي أنا هاي معلم هاي مر لبعض إنت شوكتا هنا واسين شوي كرتا وقت كنا وعروسة ما يصير مكرا خلاص يمنا نقوم أهم غير كل من محل هاي ميرا شوكتا نقول ما تنتين شرف بينوتا هنا نوشي سومالي عن كل الله لنا نلقاك بلو نلقو تحقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته